Garaada Cabdi Maxamuud waa hooyo haysata 7 carruur isla markaana degan kaamka Webi Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Waxay xilligan la daalaa dhacaysaa dhaawac 4 sano ka hor ka soo gaaray mid ka mid ah lugaheeda kadib markii uu saray laamayeeri ama jiingad. Garaada ayaa Radio Bell lagu sheegtay in dhowr isbitaal oo ku yaala magaalada Beledweyne la geeyay, balse wax looga qaban waayay isla markaana aysan awoodin inay aado isbitaalada Muqdisho iyo Hargeysa ama dalka dibadiisa. Waxaana ay ku codsatay cid kastoo wax haysata inay caawiyaan. xaaladeyda lugtaan ayaa ka xanuunsanahay oo dhaawac ka ahay muddo 4 sano ah oo sanadka shanaad ku dhex jirto. lugta qalin jiingad ayaa iga sartay, way i barartay, infection ayaa qaaday, isbitaal la geeyay. isbitaalkii markii qalliin u baahan tahay la dhahay, lugtii ayadoo anoo socda ayaa galagooska kala qaraxday, maqaarkii dhinacna midna hore oo orday midna gadaal. isbitaalka markaa la geeyay maqaarkii wixii baa laga fiiqaa laga dhaqay. markaa laga dhaqay maxaa la dhahay isbitaal weyn oo baahan tahay inaan lagu geeyo. isbitaalka Beledweyne la keenay 9 bilood ayaa jiif liigu dhayaa liigu daaweynay. isbitaalkii maxay dhaheen intaan ka badan wax kuma qaban karno, qof 9 bilood isbitaal jiif ma laha. waalidka ay walaalahaada cidaada la soo tasho ama xamar ama Hargeysa lagu qaado. waalidka ay walaalihii dad iska danyar oo dadka beeraley waaye, safar walba biyo baxaya soo baxdo beerihii wixii tabcadan way ka baaba'een. وما أودنا إلهي سان كادي كو أخوانصو حافظاده كو جوغي دهن سا حافظي u joogi ilaa iyo 4 sano ayaan saan ku fadhiyaa. ilmahey waa kuwaana ma shaqaysan kari, ninkeena shaqo ma haayo, waa nin iska xoogaysta ah oo iska maskiin oo reer kaleenta leh. ilmaha hadaa dugsi uma awoodo inaa ka dhiibiyo 5 cunug ilaa 2 kaleento kulligu xaafadda ii joogaan uma shaqaysan kari. hor anaa u shaqaysanay ciidaha dharka soo dhaqanay meelaha iska soo marmaray. hadda muslimiinta maxaan ka codsanayaa inaa isbitaalkan Beledweyne wax kaama qaban karno, wax yar oo lacag oo liisa aruurina wax way ugu tiri waaysi ama Hargeysa ama xamar mid lagu qaado ayaa leedahay. muslimiinta maxaan ka codsanayaa meel kasta joogto qof walaalshood oo xanuunsan in ay soo danqadaan oo lugtaan u jeetina ii soo buuxisaan ama dibadda ay qaadaan ama dalka ay qaadaano. intaas ayaa ka codsanayaa mud Ilaahay meel kasta joogto intii qof dhibaataysan intii ka danqanayso ummadda Nabi Maxamed Allahumma salli ala sayyidina Maxamed meel kasta joogto waxaan ku codsanayaa inay soo caawiyaan. Cabdi Maxamuud Muude oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Beledweyne isla markaana caawiya dadka danyarta ayaa ummadda Soomaaliyeed ee wax haysato ugu baaqay in la garab istaago. Garaada Cabdi Maxamuud Allah ma hadda iska leh. maanta waxaan joognaa mid ka mid ah kaamamka barakacyaasha ku yaala magaalada Beledweyne xaafadda Kooshin. kaamkan oo lagu magacaabo Webi Shabeelle. maanta halkan ayaan ku soo booqanay maamo Soomaaliyeed oo xanuunsan muddo dhan ilaa 4 sano iyo bar ku xanuunsaneed halkaani. maamadan oo u jeedo agteeda fadhiso garaado waxaa laga lugta ayuu dhaawac ka gaaray xilliyada kamid ah. dhaawacaas oo soo gaaray lugteeda jiingad iyadoo qashin meel ka xaqooso jiingad ay dilaacay lugta naafaysay. jiingadii dhaawacii waa sii weynaaday xilliyo kala duwan. heer waxay gaartay inay u gashay isbitaal muddo fara badan ayay ku jirtay isbitaalka magaalada Beledweyne 9 bilood. muddadii 9 bilood ay ku jirtay isbitaalka waxa loogu qabo waay daawo yar oo kaalmaati baa la siiyay. sida noo sheegtay garaado waxay tagtay mid ka mid ah dhaqaatiirta waxa uu sheegay in magaalada aan xabba loogu qaban karnay qabashadeeda tahay magaalada Muqdisho iyo Hargeysa iyo dalka dibadiisa. waa hooyo korsato 7 carruur ma shaqaysan karto, xoogeeda uma shaqaysan karto. lugtaas waa u jeedin oo barar inta dhan tahay say noqoto waa u jeedin. marka walaalaha muslimiinta waxay ka codsanaysaa in la soo caawiyo, la soo garab istaago. waa maamo haysata carruurtan halkan fadhiga ayay jikada ugu gashaa. ciyaalkeeda xitaa waxbarasho uma haystaan. heerka nolosha aragtay ku nool yihiin kaamka aragtay qaxooti ku yihiin. xaajigeeda ma awoodo dhakhtar wuxuu ku gooyaa ama familkeeda. marka noloshii reerka oo la daala dhacaya. marka walaalaha muslimiinta meel walba joogaan dunida ay ka joogaan waxaa laga codsanayaa inay maamadan soo caawiyaan. waa maamo korsato 7 carruur. markii hore xoogeeda ay ku shaqaysan jirtay, ciyaalkeeda ay korsan jirtay, hadda way joogtaa. marka walaalaha muslimiinta meel walba dunida ka joogaan waxaa laga codsanayaa in la soo caawiyo
siday lugteeda ay ugu shaqaysatay xoogeeda ugu shaqaysato marka cid walbo arki doonto muuqaalkan ama daawan doonto ama codkan dhegeysan doonto in lasoo caawiyaan rajayn doonaa maamadan gurmud bay naga suganaysaa walaalaha Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogaan waa u jeedeen codsiga maanta nii jeedisay inay media ka hadasho ama warbaahinta maanta heerkaas daruuf ayaa gaarsiisay iyo xanuunka haayo marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inaad soo caawin doontiin insha Allah hadduu Ilaahay idmo